بسم الله. شوي بلانيو بلستو مريو بدك تيديو بونك قيق بالله عليك بيرك كوغو سلول كافي ومهرض عصري هو لغفر راي ادق مدى محمود هايبه قارهان مسلاها كسو هرچيتكا هوتيل كا اسكندنيفيان هوتيل مهردان سلول كافي وحا اي معاميشو كهيلي دونان ادي قيدا عنتو انكا فضود ايا شرابيه دا عصريغا وباهي وين اي اقبان بلشادا كوداقان عاسمة دا هرقيسا مناسبة دا دافور كان او اي كسو قيب غلين دادوين آدو ترابادان ايا وحا او غهرين كهالي او افكا ملكلياشا مهرد دا سلول كافي كهالي غالي تشمال وحانو كور بحيي ادي قيدا اي بحين دونتو مهردان عصريغا اي سلول كافي الفكرة هي أساس كل سلول كافيتيريا وحلا هذا نير دقن دقمة ده المركة أركين باهيد الله قبوا مل مل سكوي ما دو الله قعد تيجي أو الله شاك يستو أو أفكار يا قوم تبل سكوي درسدو أنا قلت أكيد دولنا أيان أيان أساس ناي سلول كافيتيريا وحي بحين إذا جيت بحين دو حكمي ده كل عنتوين كفضود waxa bixin doonto kala sida kala kafeeyada iyo shaahiyada iyo sharabiyada cabitaanada kala duwan waa meherad aan ugu taragalay in dadku ay waqti badan ku qaataan ay ku nafisaan sidoo kale ka qayb qaadata horumarinta dhaqaalaha degmada iyo caasimada Hargeysa aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa waxay u furantay dhamaan dadweynaha degan ku nool caasimada Hargeysa iyo inta usoo dalxiis tasta iyo inta jecel inay inay waqti ku qaadato aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa dhinaca kale iyaguna waxa munaasabada daafurka ka hadlay dhalinyaradii ka soo qayb galay iyagoo ku hadlaya afka xaafada iyo sidoo kale afka dhalinyarada caasimada Hargeysa anoo ku hadlaya afka dadka degan xaafada xaafada Masallaha waxaan soo dhaweynaynaa meheradan cusub xaafadu aad bay ugu baahnayd waxay noqon doontaa insha Allah meel ay dhalinyarada xaafada ku kulanto meel dhalinyarada xaafada ku sheekaysato waa meel aad u qurux badan caawaba in fact waanu ka helay aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan ku tusaysaa in dhalinyaradii xaafadu ay meherada furayaan oo dadkii ay xaafadii qurxinayaan marka waxaan leenahay dadka dhamaan xaafadaha kala duwan nooga imanaya haday jigjiga yartahay iyo haday meel kastaba tahay iyo haday New York tahayba soo dhawaada meeshan waxaa leedahay ka furay meherad aad u qurux badan oo 24 saacadood adeeg aad u fiican idin sii doonta inamada meesha furtay Khalid iyo Cabdirasaaq aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meeshan waanu joogteyn doonaa inaan nimaadno habeen kasta waanu iman doonaa idinkuna nagu soo biira waxaan soo dhaweynaynaa meherada Salool Cafe oo ah meherad nooceedu ku cusub yahay degmadan oo aan muxuu ahaayey hore looga arag waxaanu aaminsanahay inay wax ka bedeli doonto baahidii dhalinyarada ay u qabtay goob sidoo kale oo la jaanqaadaysa muxuu ahaayey magaalada iyo sidoo kale caasimadaha geeska Afrika waxaan ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada xaafadda iyo cid wal oo nooga iman doonta magaalada Koonayaasheeda waxaan ku soo dhaweynayaa dhalinyaro aad u firfircoon oo leh soo dhawayn iyo saaxiibtinimo sidoo kale ximan kara dadka muxuu ahaayey dee shaqeynaya lamaanaha kale oo iman karaan waa meel cid walba furan oo aan cid gaari lahayn soo dhawaadaan idin leenahay anuka shakhsi ahaan degmadan degmo ka duwan baan ka yimi waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka xaafadda kafeteriyadan iyada ah dhalinyartana waan bogaadinayaa ganacsiga ay wadaan iyo hawlaha kale insha Allah inay saa kasii bilaariyaan baan bogaadinayaa waxaan kaloo meheradan qaab dhismeedkeedu uu ka duwan yahay qaab dhismeedka kufitiriga oo cid walba way iman kartaa family-gii way iman karaa waxa kale oo iman kara dadkii wada sheekaysanayay dadkii wax ku akhrisanayay aad buu bogaadinayaa dhalinyartan iyaga ah Thank you.
waxaan caawin joognaa meherada Salool Cafe oo caawa laga furay xaafada calaamada. Runtii meherada aad iyo aad baan ugu farxnay waxyaabaha xaafada ka dhinaa. Runtii ay dhalinyaradu u baahnayd, runtii la tabayey bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa mulkiilayaasha kafeega ama meherada oo runtii waxay xaafada u baahnayd soo kordhiyey. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay lagaga daydo halabuurka sidan oo kale ah waxyaabaha ka dhiman xaafada in la soo kordhiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyneyno. Caawa waxaan ku caawineynaa joognaa meherada cusub ee la furay Salool Cafe. Meherada waxay ku taalaa eriyadan Scandinavian Hotel ama Hargeysa International Hospital. Waa eriyadan meherad looga baahnaa. Waa goob aad ku caawin karayso, ku shahayn karayso, ku shaqaysan karayso. De waxaan leeyahay lala socdo soo dhawaada. Jawi bilan iyo bilis tumar iyo badagteediyo bunka qiiqale billahi caleyki beerka kaogo. Waa meherad aad loo casriyeeyey oo kolley farshanka dhalinyarada iminka la jaan qaadaysa. Waxaanu ka helnaa adeegyo kala duwan oo fara badan sibaanu maadaama nahay dadka bunka aadka ugu xiiseeya. Waxaan meheradan inta badan kaga xidhnahay qaybta bunka iyo cuntooyinka Itoobiyaanka. Xamse Xayid, wararka Laantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.